xanuunsanaya maalinkii ku xigtay waxaanu daawanay isagoo fi ordaya hargeysa wala waan caafimaad qabaa war gabi xog een samafalo gabi xog ma leh lixdan runtu walaashaday de ku dhigo flowda oo loo celiye waa suldaane waxaan ku jiraa halkaan garxis ma ka ina gumeedka heegada ama garxis ma waa heego nacala shee dadkii oo tuma raawi waad meed de gabi xog soo qabso kuma arkiye ma arko gabi xog de kuma jira hawade خطر كان هذا صار في بوريه ومري قال لي بحي ملاس ودي حوري قال السنه بورتو شيخي ملاس قاعد قالوا وتبس دير بو ادي بو كسو ان ان ادي بو ادي بو ادي بو كسو ان ياسين لو انا انا الى ذلك ما انا ان لما انا دور سنه لما انا ابو محاسعد موسى كدغي من مكايل من نوح اسماعيل ما حي وجهه مقيلات بي وايرو ددك يبارنيد ما حتى هدي لو دور يعينك قرنك todobada haamood ee sideeda haamood ee heer shaqsi xaqba ay wada dawrsan waayeen lacagtii iyo wixii halka ay ka boobeen iyo toban dhabubtii halkay geeyeen bal ku socod u yaasiino inaadero ku salaamay in inaadero horta ku wani qabiil ma matalaan koodi waa dad masakiin oo ID laga gooyay oo cashuurta laga gooyay oo waxba haysan runtii baan sheegan caaw in maryahan ay ku dawarsadaan oo meelaha caaw ay sharaf de barada iyo basal iyo kaba iyo deenigis isku darsadaan walaal waa daruufta wi waxa laga gooyay lacagtii meelaha banaanka ka iimaaneysay la markii hore waanu hadli jiray saafal xidhi jiray Soomaaliland baan ahay laandheeran ahay waa lay xasuuqay Soomaali baan la hadlaya Turkigaan la tagaya Djibouti baan la tagaya maanta ma jirto wixii moogta ila maanta muusa dadkii dhibaateeyay maanta waxa ma jireen marka awoodi ciidanka qaranku iyo intoodi iyo nabiila iyo naagaha iyaga biila waa in ay seelada yimaadaan gabadha habarawal gabadha arab gabadha habar jaladaan de barado iyo nigisaan iyo kastuumooyin iyo kaba noogu rida ma wax kale hayaan ciidankii me qarankii me nooc baast macaana me shalayto waxaan maqlay ma taqaan jamcu inaad dul bay gadeen mahargeysay ka gadeen mise gabiile 12 milyan meelahi basaska ay gadeen muuse iyo wixii la socdaa gaday cid cuntay lacagta garan mayno balaaya istabasaran anagu waxaan ma garaneyne aniga leey ma caayibe war waa yimid suldaanki soo dhaw wallahi waa ceeb wallahi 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 ceeb bay nagu dhacday wadani kale ila soo fow inaad er weyn isku niyo maxaa kaga dhacay gabi xoogdi xagga codki maxaa kaga dhacay maanta meel aha inkaan war way soo garacayaa wixii ku dhigani war soo garacayaa baa war may maqlaysaa haa hadda waa kay soomaa wadani midan idii sheegay waxa weeye oo tan ku soo shirbaynaa haa kan tii maxaa ku sheegaya fiidiyowga horta
waniga ku sheegay fiidiyowga horta dib baan u raacay noocaad adigu dib ugu raaday waa tu yeer iska hor horta madaxweynihi waxaan u sanaya madaxweynihi waxaan u sanaya aynu ku aragnay 22kii bisha maalinkii qabtaas oo ay dhacday markii cabdiraxmaan iyo sareebaan ay sawirka soo wada galeen soo ma xasuusatid waa fiidiyowgii ugu dambeeyey ee maya muuse biixi laga arkay fiidiyo labaad oo laga arkay ma jirto madaxweynihii jabuuti uu yeelay muddo 16 cisho ah dhaktar jabuuti ayaa loo qaaday stroke baa ku dhuftay stroke wuxuu ka dhuftay markaa xaggan afka iyo hadalka hadeeg waa la qarinayaa qabtii halkaa ka dhacday ma muuse bi muuse biixi oo aynu ognahay ayaa ka aamus ilaa qabtaas oo dhacday ninkaas horta waa kaa qofka bini'aadamkiina hadduu dulmi shacabkiisa ka galo dulmiga shacabka laga galo waxa weye waa lagu hoogaa waa lagu goblamaa waa lagu dhintaa waa lagu baabaa xaqiiqatan qofka bini'aadamkii hadduu dulmi ka galo shacabkiisa waa lagu goblaba maalinka muuse biixi xanuunka ay fafaalihiisa uu isku arkayna waa maalinkii ninkii abwaanka haya jaamac kadiis u garan maysid jaamac kadiye allah unaxariisa maalinkaas horta qabtay ninka ay ku dhacday ilaa runta la isku sheegaaye dadka abwaaniinta ah dadka waxa weye odayaasha ah waqtigii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh nabigu dalalkasto uu galo wuxuu kala dardaarmi jiray asxaabta wuxuu kala dardaarmi jiray inay dilaan maatida oo ah caruurta iyo dumarka iyo dadka waxa weeye waaweyn lama dilo diiniya wax wey waa ka xaaraan nabigaaaadaxoogow aan kaa dhexgalo su-aal baan ku weydiinayaa dadkuna inta badan hoosta ku soo qorayaan ma isleeday muuse biixi aniga waa nin aad arkayo sacad muuse ma isleeday inkaarta koowaad waxay kaga dhacday taariikhda muuse biixi aabihii biixi cabdi ma soo korin wuxuu ku soo koray garxaaji saddexdiisa maamada cadar ee dhashay ayaa xaggoodaasuu ku soo koray irsaaqada ugu badan cidda uu ka soconay waa garxaajis uu wax ku soo noqday ma kula muuqataa inuu naaskii uu jaqay ku caasiyeynusbaloorkii ugu horeeye ciidagala siiyey gurigii abihiiba ciidagala siiyey nusbaloor baa layidhi waa la siiyey muuse yaasi ciidagala siiyey ciidagala habaar buqaba waa waxay ma isleedahay habaarkii garxajis maadaama oo aad arkaysay siduu reerkaa u baabaasday markuu barca tegay inuu yidhi ma aha kursigu dee baaskiil layskaga boodayo waa marka yagiibay leeyihin garxajis mar hadduu soo bandhigay waxaa ma isleedahay inkaartii hooyadii iyo inkaartii abtiyaashii garxajis ilaa 39kii uu xasuuqayuu lahaa aniga wax dili kala duca qaadan maayaa ku dhacday marka xaqiiqatan runta la isku sheego abtiyaashu raga waxaan idiin sheegay wani anigu middaan idiin sheegay waxa weeye abtiyaashu waa meelaha ugu qiimaha badan ee qofka wax weeye uu iska ilaaliyo ishooda iyo inkaaradooda ragow kusoco waan kusoco kusoco gabaxoogow aniyo gabaxoog waxaan haystaa waa maxay waa yaasiino ma isleeday ninkaa odayga ah inkaartii abtiyaashu inaader uyadiga arkay siduu ula dhaqmay ilaahay baan kugu dhaariyay buca wuxuu kala ahaa waad arkaysay walaal waa adiga arkay siduu u necab yahay reerkaa ma isleeday halkaa nafteeda waa lagaga soo duulay walaalow niyow nin aanu garan maayo qof dee abtiyaashii iyo habaryarihii la dagaalamaya siduu u liibaanayo sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nool khayru khalqullah waa nebiga from the beginning till the end nabigoo nool baa lagu yidhi adduunkay ugu qaalisan mis yidhi hooyo haddana hooyo haddana hooyo hunuu dadka hooyadood la dagaalamay ee xabadda la dhacay ee weliba dee muuse uu sunba ku buufiyey oo wuu dilay dee suu liibaanaya liibaantu halkay taallaa
بريتو هبريتي يو ابتياشي باي سيغا قبية او عذابي او نحي ورع نحن شيغان كدافيدي كدافيد اللوة وردادان حيشوانين او واح اسكفالين او ان اسقابانين وران او هبرج عنان هاي ورع ادو واحد تيلان ليرها براولا كاكالي ويقر حيشيس وران او عارورتي الهي ونحرستي عبد الرحمن تور ما اقانو عبد الرحمن تور انت عارورو طلي ما اقانو سيلاني والله يقطع انت قبضو طلي ما اقانو iskada in ciigaal een ki samaroon ina riyal walaygata sawtan u baranay abdirahmaan een maxal dhig jiray een muuse biixii aruurtiisa iyo reerkiisa maxayeen maxayeen waxaanay maal inanti ma nootimi hoodan muuse biixii waligay ma maqal hoodan muuse biixii ma dhawtaan maqlay waa gabadh baawar leh oo baawar kula sumeyna dhexdeeda oo hargeysa dumar kuma dhaqdhaqaan wallahi walaal ma doonayo shaqo xun inaan qabanay wallahi hadii loo fiirsado meesha waxa ka socda warway dhaaftay muuse caruurti si bay maraysa kuway si dhaleen ilma muuse bixi kuway si dhaleen baad madaxweyne ka inaad erba waxa seen u hadal lahay adiga su'aal ka saan ku idii waxba yaan dhaafsan xabar jiclaan ku soo noqonayaan heerka la qoomiyada xabar xabuusha warniyo idin kan laftiina waxaad ahaydeen masiibada ninkii keenay fee xamarku waxay raadaan maxay ninkii keenay jinni ninkii keenay isaga saara ee jinni keenay baxshay isagoo argeysay iska joogaad xisbigii wadan isoo kulmiye soo ciyaarsiiseen nakaraad keenteen isaga aanu saaru dibaneyna balaayadaas aad noogu dhiibteen dib yaabkaare soddon dacwadood ayaa maalintii loo dhaarinay soddon dacwadood ee idinku aad soo dhisteen haba jeclad soddon dacwadood baa ka yaalay maxkamadda oo ismaan dacas ku jira beertiisa oo ummad uu dhacay afartan bolooro makahayd kulaha ummadda ilaahay oo dhan uu baadhida ku jiray nin dacwadi criminal check waa in lagu sameeyo qof ummad xukumeysa ninka aan xaalaan mooye xalaal ba soo aran ayaa dalkii noogu dhiibteen bal su'aal ku dhacaan ku weydiiyey intan ilaa idinka maqanayo inta beeray idinka maqan markaa ka dhigto bal boqor buur madow oo boqorkii afrika iska daa inuu isaaq yahay afrikaba warbaata maxaa xaguu shinu wadanka uga tarxiilaan miyaydaan damiir lahayn maxaa dhacay xataa boqorkaas oo kale miyad ku abuuban kar weydiin way bal horta su'aalaha waa ka jawaabi doonaa inaad horta marka qofka macallinkiisa aragto ardayga wala bartaa macallinka ma aragto marka aragto ardayga ma taqanin macallinku wagi macallinka islaag horta waxaan muuse biixi waxa dhalay waa maxal dhig jiray ilaahay oo aragto siyaad bare waa ismood dhal siyaad bare la dhahay waa siyaad ismood baa dhahaa inaadeero anagu waxaan is dhahaynay qofkana doorateen maadaama jaamac maqlaysa walaal si fiican ana waxaan islahay inaad ruuxan marka doornaysiin qabiil qabanaya dad qabanaya dad uu qabsoomayo kasoo jeeda isma dhaheen habar awl oo dhamaaday intii afka xidato dhahayso war waxaan anagu maanaan dhalin oo day idinku aad nagu soo fasaxaysaan war anagu madaxweynaan noqonay oo dalkaan madaxweyne ka noqonay oo intaas aanu idin kaga tagno sharaf leh anagu miyad aragtay wiilkayga miyad aragtay wiil habar jeclaa oo leeyid maxamed ku waxa dhalay maxal jiray siilaanyu mid samaroon miyad aragtay war waxaan waan ilaalin jirnay الشرف بانو نقاني مدحوي قف هل شخصيه كليا ذلك مدحوي نكاها الما الريالو حتى وحن لك الدوين ورير كيبه معاي ملاح مرير عينا ما وهبرا ولا ولا ريالوي لكن موسى هل كو كسو جيدو وحن مقلي هرغيسنا دي ابيه يا اوغي وحو كمي لهين غري غو هورين اسبلور كا دي عيد غلاسيي هبر اول دي كرامن او هيا لكن موسى بي شخصيا وحو كمي لهرغيسا ما ما انا موسى بي يا ويلكيسا يا هودن موسى بي غبدا شرفت لي ناس nasiida biga xiyiga magal way burburan yihiin igada hoodan muuse biixi ma taqaan antida kulli ma taqaan jaamac wana ma yuu muuse biixi ma calaamadeena hargeysa ma qayb leedahay inaad halka joogta hargeysa dhanba qayb leedahay wallahi hargeysa shabuuti ba ka daran turkiga ka daran yaa hadaba waa hadaba way maxay u caalaalayna boqor boqortoy hadaba wiilkan habar awle laan dheeraha ah suldaankiisu buu xiray suldaankiisa saldanada garxijis buu xiray boqor buur madow hadalkiisa kiis ma rombanay ku urdaya haddad mudaharado xabada madax laaga dhufanaya wiil deendhaas u taago sida samaran bananaa uga leeyo maxaa ku dhibaya walaal iyad la hadlay iyad u dood iyad ka doodisay ma hargeysay sumeyn lambad ka dood oo dhahaysa garaadada iyo garoowe garaadada iyo wax la soo qabta ma kuwaas inaad erma wax loo hadlaa
موحي شلايتو نهي واي حتى ورموسو وحان داد كانت نهيسو او قابان كأد كانتر نهيسو انتي ميلي سو تاقين نوع محوسمي نوع تاني محولي جري ورسن قليو وانا اذن بيلنا ناقات تاقا واي لولبهانت محلو سمي سلمان قال محكولي ورادو قادو حل دماغا غير كاقات هاي الما در هيا لكون الشري تقرييني محين قوينا دعيدة ده ملتري مستمرية ملتري وحتاج يجروبي سو مريه ملتري مستو هذا بقول على قبيل كين مبتدينا أنا وحنسوق أنا ويل إساقة والشرف له إلهي كرامي أنا قبيل كي الصومال لان معه وقبيل الصوماليات ما هو هالك اسكفرنيه نيو لكن ما قاعد يهدي اللي قد ليه مصبيحية إن شبكة الشباب تهوى شبكة الشباب صدوار كيس ما قرن يعني وسما فلو لكن وحنحن واركها والشبكة الشباب كل قد أنا الشبكة قبيل كي هو كقاليسي صومالي بانا والقاليان هو ساقتي سوچيده وربهدلا دانو مقاطو معباستو يو محمد كاهين يسالبان قالي كدافتا سانيقي من متران دارونا وحبت كقايد ويدين ما انتنود اوينيسان اما قدن تين اما ادندين اما محمد كاهين كين اما السالبان قال كين ورب الارض ومالتقو بوتدا هاللي قد دايو بوتدا قد ايقو بوتان انسان وان كدو لأي والله يطان كتك ايه قرو وان تقي دا عرب تقبان كل ايه بولا تك قرو ودان صو افجر قرد صاغ قبو هل كان بصوحد ويدبا ما هذا نيجي يقولين سامركا صاغ قبو خاتمه كي يقارن تسلم عليه وقص سلام إلى نير لما كان غير خاتمه ومدحه خاتمه ده واحد ندير يعني ولا ما يشكلي نيجي قاري وادس كده ولا ده لما كان سوا ده دعارة دعاد نمط الله وحول إنا ده ما يشكل كم تيجي يعني يجو وين عاينا وين أفلقاتين وحمين اللي لكن يلي ده كان دي ما كنت جاي سالو أنا وين كم تيجي ده لو بعدي ورسينجلي أنا يلي ده أنا هبرجع له كان هبر يونس والله يبانو كنت جاني بالله يا طلا والله يبانو ميل آدين ورم برعك جورا برعك اللي ده كنت ولا ده سما فلو مية ده هين ده هبرون صدق برعك اللي ده كان برعي بوه اللي أنت برعي بوه اللي أنت سوتشيله ما كان البعنتان إنا رواي جو عيب إنا ده وعده ويك أرمض محلي جحلوه ومحلي حدود يسوق ده هين لقى حدود دي بقرتو حدود أرمض محلي سحلوه أرمض سو دريري سهر جيسي برعي كوس خرامي سي لوين كي أي ديسك كينيس مع حدود الحلوه إلى ما شرتم وتركين والصومالي للبهات ولا لود ورسنجل ولا لود عنفرتن يعيسان يكدافدن يقشن كان يحاركن إسستايك عركة أرضية هنا غير محل حلوة مع وقوي قالوا وس أرضية اللي الصومالي لان مال بجوبتة مال وادي سنتا بريجا جوبتة قلبت كنا وادي اسمه أدوهنا إن سما فلو واحد أجبان يسوع هبر ونكون عت دبر عت كسوة شدي أجر كده مرعين عت كسوة شنو هذنا بيبعت له هو إني هاي ستاوى حوي وحوي وحيستان صومالي أياد حريصة نيو إيجاسي والصومالي موصبي حبا حريريو فرماتش قاعدين سجل يم حاجة سجل لو قبسم وين نوع تاني بعدي قرادة ده سودا يلا سعند جيم حلو قبسم وين إنا هذا ما إنا جيبا أولا ما كوي بوحي با تشبع تيبا ده نوصل درتني أبرعية هرجسية بربرة موحي با ده وحي با ده كل دولية هلا الموصبي حبا كاني قرادة ده نوع تاني با كاني قرادة ده محمد كاهن با كاني قرادة ده وما داسا كان تي إنا جم حلا لو قبسمية مقوش عدين وناي ما في مقوش وناي مقراد كيبين وناي مسرون تاني وشيكنا ورواح السؤال هذا تودي ورمود بكو قلي يا بغرتوي وريو عاد بعد ما عصتي ما تاين مخايد هالكنا ايان شو غي لندم كنت على مركاسا نبا برتن كسو بوذي وحويري نيو نقميد متيد وحويان ولوين يوا تاغير تا يو بريع علوس يو محايا هيد فقش يو هو اندارو ديو وحبو اسكو هوية يعيدو البوحاي مركب مركب كده بريء علس بتاعير تاوح ترى لو الناس علس بتاعير كلو الناس علس بتاعير كلو. وانتو قاليو ما خايف الصوالي ولا أي وقتي غزق قولي وقتي بدنيا كله يوم الدوني لكن هذا من إلى هيك عادي هيسبان.